ciyaartu waxa maasad lahayd taageerayaasha labada dhinac kala metelayay goor hore afurkiya ay soo buux dhaafiyeen garoonka ciyaarta ku dhaxmareysay labada koox ee fudud ee dartay oo ka kala socda garabyada Somnius iyo koox wan magaca xidigaha ruuleen kadib daqiiqadii hore ee ciyaarta ayaa bilaabatay markii garsooruhu yeeriyay seeriga kubad isku dhiib isfaham iyo ciyaar wanaag ay ciyaareenada Somnius ku bilaabeen kubad sameeyaal heer sare ah ayaa loo soo xulay kooxdan dhigooda waxa isbeddel iyo kubad qurxin muujinayay ciyaartooda xidigaha oo markoodii horeba shax cusub la soo galay garoonka iyagoona watay xirfadlayaal sida kubad sameeyaha wiilka riyada oo aan 90 daqiiqo ciyaarta nasan ciyaartooda qaar ee Somnius mataleysay waxaa ka mid ahaa goolhayaha jirka adag marna ciyaaryahanka nambarka 9aad engineer sanka iyo maxamed kronso laacibka farsamada badan marna aan qasaarin kubad uu kontrolay gabagabadii ciyaarta ayaa shucuurta iyo xamaasada taageerayaasha labada daraf ay sare u sii kacday waxaana ciyaarta ay ahayd mid mucjisa iyadoo laba iyo waxba looga adkaaday kooxda Somnius kani waa maxamed kronto agaasimaha guud ee Somnius markii ay idlaatay ciyaarta ayaan weydiiyey dareenkooda ku aadan kulanka ay cawada la dheeleen kooxda xidigaha aad baan ugu faraxsanahay inaan ciyaarno kulankan isdhexgalka ahaa inkastoo cawada laba iyo eber noogala badiyey anigoo matalayna tiimka Somnius laakiin waxaan soo bandhignay ciyaar aad u wanaagsan oo aad u qiimo badan inkastoo ramadaanka lagu jiray haddana waxaan isleeyahay badaskanagi waxaa sabab u noqotay dhaawacya tiimka qaar soo gaaray iyo weliba ramadaanka afurkii oo weli nagu jira laakiin waxaan rajaynayaa kulanka dambe inaan aarsan doono hadduu Ilaahay idin waa inta ciyaarta ay socoto bal ka war xamaasada runtii ciyaartu waa ciyaar aad u xamaasad badan ahayd Cabdullaahi run ahaantii qofkii ciyaaraya ayaa dareemi kara ama garoonka joogay daawadayaal aad u fara badan ayaa daawanayay ciyaarta tiimka Somnius ay ka qayb galayeen oo ay dheelayeen waa ciyaar aad iyo aad u shidan bay ahayd runtii aan is dhihi karo maan filaynin ani ahaanteedaba inay sidaan u kululaanayso ama sidaan ay u xiise badnaanayso waxaana weliba ciyaarta xiise u sii yeelay qaar ka mid a tiimka markay dhaawacay soo gaareen ciyaartii goola la dhaliyey markaas bay ciyaarta xiise badan sii yeelatay laakiin inkastoo la iga badiyey marka dambe inaan badan doonaan rajeyn insha allah waqtiyada u qorsheysay marka kulamada inaad ciyaartaan runtii kulanka caa uu bilowday saad la socotiba kulamo kalena way dhici doonaan aan jecelahay waqtiyo badana lagu jiraa waqtiyo ramadaan oo kulul baa lagu jiraa dadka maalin walbana suurtagal ma noqon karto inaan horta habeen walba ciyaarno laakiin waxaan rajaynayaa inaan ciyaarahan ay dhici doonaan isbuuciba laba mar oo kooxa kale gidisan oo ka tirsan magaalada Muqdisho aan wajahi doono ciyaaraha dambe ee xiga wareega kale inaan guulka gaari doono ayaan rajaynayna insha allah maxaa islada marka waa ugu soo beegteen xilliga ramadaanka in ciyaartaan saad ogtahay xilliga ramadaanka ah maalintii dhan waa la sooman yahay maalintii inta badan lama ciyaari karo cimilada meesha aan ku noolnahay oo xoogaa Soomaaliya aan garan Muqdisho oo xoogaa kulul iyo iyadoo weliba bil cibaado ay tahay maalintii inta badan la cibaadeysto haddana shaqo iska jirto shaqadii lagu mashquulsan yahay oo tiimkii maalinta inta badan iska wada xamaasho iska shaqeysto that's why ama sababtaas awgeed ayaan ugu soo beegnay inaan xilliga ramadaankii aan habeenkii ciyaarno si aalamiintadii ama neefta dadka dhalinyarada tiimka ma kooxda aanay u fadhiisanin oo ramadaanka kadib ay ula jaanqaadaan garoomada kale ee ay waaweyn ugu dambeynta rajo inta la qabtaan kulamada kale iyo ciyaaryahanada wajiyadooda wallahi rajada wanaagsan baan ka qabaa cilow ba ii joogo waxaan rajaynayaa inaan guulo badan keeni doono insha allah boqolkiiba boqol rajo fiican aan qabnaa ciyaaraha dambe insha allah Somnius hore way soo guuleysatay ciyaaro horan way kusoo guuleysatay caawa keliya baa nagala badiyey waa filayaa inaan ciyaaraha kalena aan badin doono weliba niyad fiican aan leenahay inaan badin doono ciyaaraha kale hadduu Ilaahay insha allah dhinaca kale kooxda xidigaha oo ay guusha raacday ayaa sheegay in walwal weyn ay ka qabeen in koox weyn ay caawa la ciyaaraan balse uu nasiib ku saaciday ugoran ku soo dhawo telefishka Somnius adigoo magacaan ku bilaabay kooxda aan matalays maasha allah waa ku dhowahay marka hore ramadaan kariim tv-ga Somnius waxaan leeyahay hambali waa mahadsantahay aad iyo aad kooxdeeda xidigaha geeska maanta xidigaha aan u dheelo caawa horta guul ayay gaartay inkastoo banooni cagi madow tahay laba dhagax haddii isku dhacaan qof baa jabaa laakiin caawa ku faraxsanahay guusha aan gaaray marka soo galeysan ciyaarta iyo rajada aan qabtay horta inkastoo rajo weyn ugu jirtay oo inaa badiyo rajadeeda ahayd oona xoogaa koox weyn oo da'weyn
سم نيوس أو بحاي وعاب عبسي وين وجرتي لكن بنوني عق المذوق وين كستو أكبدي هذا وفرح سنما والله هذا هذا وفرح سنها عاو مم ليك تبدرين كي أنت مكسو كوي كرواي ولي اسم دين جرو جد ما شان سو جاريسي أم سن يوسف أو بحيسي أم سن يوسف كبدين عاو لنا جفنا مم لنا ولي جينا وان كشر كي دوناتن مركا إمسا مبدي والله لبي أبرك كنا ما تين كستو آخر ساعة دلني بحر الجام خبطة إن كل ما كلا اسم دينا وما شاء الله ما شاء الله إنكستو أي نقطة وضع مرة هذيك بعدي أنا أقعدي مالك كذي لعسين وأسبوع ضيع إنكستو هنا مرة والبا أسبوع أنا وين أيضا نفتك ولا فرينت ألو داعي شو ما دام عمل أسبوع جهدين حالة وحالة بنون في عنا ديشين ما شاء الله مبارك فليتفضل مركلة وقتك على أكبدن أما إقبضي أما إقبضي دنتين أما كلبضين أنا وأسألك دونا إن شاء الله عيارتن أو حيسة قارة لهايد أو أود حيسي كوحو كلمة اللي هي تلفشن كاسوم يوس يحدقها أو حماسة قونية لهايد أيام مدبا مدكا كالي وحاو كوخا عصناء وجهو كوحدة أو عاول عياريو تقرياشا لبضا لنع أيا سيدو كلموجين يهدرين كودو كو آدن عدة أي تقريان mudabeentii kooxda xidigaha ayaa kaga badisay telefishinka Sumius kooxda ka socotay 2 iyo eber waxana kooxda xidigaha ay ku rajayeen tahay in guulo waaweyn ay ka soo hoyso in markala ay la ciyaarto kulamo Sumius halka kooxda Sumius iyaguna ay tilmaameen in tani ay tahay 2 dhagax in mid uu guuleysto adduun gacmo Sumius wadasho